kusoo dhawaada qaybtii labaad ee qiso dhab ah oo aan ugu magac darnay maalmihii tegey anigoo maahir jaamacaadana ayaa idinla socodsiinaya. markii aan aragnay gabdhihii oo qoslaya kana soo degaya gaari nooca dagaalka ama soomaalidu ay tidhaahdo tigniko, waxaan aniga iyo ibraahim dib ula noqonnay salaantii iyo maxabadii aan la goobaynay gabdhahaas. annaga oo iskeenu caraysan ayaan isaga leexannay mehrad shaah iyo cunno lagu iibinayay oo ku talla dhinaca laamiga. waxaan qaadannay laba kursi oo caaga, waxaan dalbannay shaah bigays iyo cadaysa. laakiin weli waxaa indhaha aan ku sii haynaa gabdhihii oo ay markaan wehliso mid saddexaad oo aan ayaga quruxda muuqa ka dhicin, laakiin uma firfircoona sida labadan indhaha la raacino. waxay hadba ruux salaamaan gabdhihii, waxaa ugu dambayn soo jiitay halka aan fadhinay. waxayna soo gurteen kuraas iyagoo dhankeenna soo aaday. annaguna fadhigii caajiska ahaa ayaan burburinay durbadiiba, waxaan isu diyaarinay soo dhoweyn. maba ahan raggii ciilka la shaahayay. dhoolla caddaynta iyo soo dhoweynta aan samaynayno waaba jawi iska yimid maba ahan mid aan ku talagalnay. salaan kadib waxaa noo bilowday xog waraysi ah xaggee xalay lagu kala baaday. ibraahim, aniga ayaa xilligan qasbaya oo isagu wuxuu jeclaan lahaa gabdhahan iyo hawshooda inaan ka baxno, laakiin waxaa iman doonta maalin ka duwan maanta haddii aan sii wadno qisadan. wax kasta waxay ahaan doonaan cagsi ama sida ay ahaayeen si ka duwan, laakiin saaka sheekadu waa mid guud. gabdhihii waxay noo sheegeen in xalay ay seexdeen meel ka wanaagsan halka annaga aan seexannay. waxayna noo sheegeen xoga aynan ogeyn annagu markaas, sida in qadada aan ku leenahay magaalada Barawe oo uu noo imaanayo gaadiid magaaladaas noo qaada. waxaana casumay maamulka degmadaas oo ka warhelay in dad badan oo rakaaba ay ku dayacan yihiin hiike maxaad oo wax yar u jirta Barawe ama ka mida tuulooyinka hoostaga degmadaas. intii ay noo socotay sheekada kala xoqaadashada, welina aysan na soo gaarin dadkii waddada looga leexsaday gaariga ee lugta ku soo jiray, ayaa waxaa na dul yimid gaari bas ah, kadibna waxaa la yidhi aaway dadkii rakaabka ahaa soo fuula gaarigan. waxaan isku gurnay gaarigii, qof walbana boorsadiisii ayuu gacanta ku sitaa. waxaa annagoo fara badan naloo jiheeyey dhanka Barawe. waxaan gaarnay magaalo ka duwan wixii magaalooyin Soomaaliya aan soo arki jiray. magaaladu waa mid wada qadiimi ah badi, dhaqamada iyo lahjadaha waa kuwa ka duwan gobollada kale ee dalka. ma jirin wax hoteel ah oo ku yaallay magaaladaas, sidaa darteed waxaa nala geeyey meel aan ku qiyaasayo iskuul hoose dhexe ama xarun dowladeed oo ay markaas dhowr miliishiya ah hub la taagan yihiin iridda. markii uu baskeennu gudaha u galay dhismaha ayaan ka wada degnay. waxaan isdhoobnay meel baska agtiisa ah, kadibna waxaa gadaasheenna ka hadlay oday sitay macawiis iyo shaar oo fadhiya jardiin yar oo dhinaca ilinka dhismaha ku beegan. wuxuuna yidhi, kaalaya halkan. markaan aadnay dhankiisa oo aan u dhowaanay ayaan gartay ninka, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay magacaygu waa Cabdullaahi, waxaan ahay odayga magaaladan. marka soo dhowaada, waan ka xumahay wixii idinku dhacay. intaas markii uu yidhi, si toosa ayaan anigu u fahmay qofka uu yahay. waxaan noqday kan u horreeyey ee dhulka salka dhigay, xitaa boorsadaydii kuma fariisan. laakiin mid ka mida gabdhihiiba intay xaggiisa u dhaqaaqday oo fariisatay meel dhinaciisa ah tiri, haddaad odayaasha ka mid tahay magaalada, ma iskuul baad naseexinaysaan mise gaarigeenniibaad noo soo celinaysaan? waxay raacisay hadal ahaa Soomaaliya, waxaa halkaas dhigayba waa oday. markay halkaas marayso ayaan ka baqay inay qolo kale oo naga mida si daran u hadlaan, waayo ma garanayaan odayga isku soo koobay Cabdullaahi. markaas baan la soo booday anigoo kor u hadlaya, guddoomiye Cabdullaahi xalana dhuxulow, waad mahadsan tahay sida aad dadkaaga u caawisay, waana waxaan kaa filanaynay. kadib dadkii baan idhi, ninkan waa guddoomiyaha dhammaan deegaanada aan joogno, waana nabadoon ee aan u mahad celinno. gabadhii su'aalaha isla maqiiqaysay marka aan soo jeestay waxayba taagan tahay, garabkayga goormay soo kacday xaji. wuxuu yidhi, soo dhowaada, waana la soo celinayaa gaarigiinnii, si nabad ah ayaadna ku sii wadanaysaan safarkiinna. kadibna wuu naga tegay. dadkii aniga ayay markiiba su'aal iigu soo dhaqaaqeen, sidee ku garatay ninkan? ilaan waxaad lahayd waa markii iigu horreysay aan imid magaaladan,
waxaan ku soo koobay joornaalada akhrista oo idaacadaha dhagaysta walaalayaal. Waxaan diidayay inaan sameeyo faahfaahin intaas ka badan, laakiin waan ogahay in idinka dhagaysanaya qisada iyo kuwii ila socdayba aad weli rabtaan jawaab intaas ka badan. Gudaha sheekada ayaad ka dhexeli doontaan dhammaan jawaabahaas. Maalinkaas saddex neef oo ari ah baa naloo qalay, hilib iyo bariis aad u macaan, kalluun iyo qudrad macaanna ay garab yaallaan, ayaan kaga dhargnay casumaaddii deegaanku noo sameeyey. Kadib darmo iyo joodariyaal cusub baa naloo keenay. Maalinkaas ilaa fiidkii waxaan aniga iyo Ibraahim la qaadanaynay gabdhihii. Waqti aan kaga gudubnay caradii iyo kala cabashadii dhexdeenna soo taallay wax badan. Waxaan ahaanay dadka wada safraya, kuwa isugu dhow ee haddana si fiican isu waraystay, annagoo isaga caweynayna darin meel barandada dhinaceeda taalla. Weliba ay gabdhuhu markaa yihiin saddex, halka aan annagu laba nahay oo mar walba aan isleenahay wariyaatan yari idin dhaafiya. Ayaa noo yimid askari, wuxuuna yidhi, adiga waa lagu yeerayaa ee soo kac. Waa aniga qofkaas loo yeeray, laakiin ma kicine. Waxaan idhi, ma aniga. Markaasuu yidhi, haa adiga. Waxaan u kacay sida markab dekad ku soo xidhanaya. Waxaan ku daahay qaabka aan u kici lahaa. Haddana hadba dhan ayaan kabahigii ka raadiyey, anigoo ay maskaxdaydu ku maqan tahay war maxaa ku soo galay caawa. Laakiin Ibraahim ayaa yidhi, waan israacaynaa, gabdhihiina sidoo kale. Laakiin askarigii ayaa yidhi, maya, keligii ayaa loo baahan yahay. Waan israacnay askarigii anigoo gadaal u soo eegaya. Asxaabtaydii iyaguna way soo kaceen oo ilaa ilinka waxay eegayeen halka la ii wado. Laakiin gaari nooca dagaalka ee Soomaalidu tiraahdo Cabdibile ayaa shirka hore la isaaray. Kadib xawaare iyo boor ayaan kaga dhaqaaqnay halka ay saaxiibadeen doonaayeen. Dadka Soomaalida oo waa dad aad u xamaasadow, qaarkood markiiba waxay leeyihiin, war ninku muxuu ahaa horta, ma taqaanaan. Ibraahim qudhiisa ma garanayo waxa aan ahay aniga, waayo waxaan isku barannay boosteeshada. Qaarkood waxay leeyihiin ninku Masir Doomba, qaar kale waxay leeyihiin mayeekani waa u dhammaatay inuu soo laabto ha rajaynina. Kuwa ugu macquulsanaa waa gabdhihii oo yidhi, ninka armuu adeerkii yahay, ninka meesha xukuma. Laakiin dhammaantood xitaa uma soo dhowa inay fahmaan cidda aan ahay, iskaba daa inay cabbiraan sababta la ii kaxaystay. Inta aan la gaarin meesha la ii waday ayaa waxaa nagu hor yimid baskii maantana keenay halka oo rakaab cusub wada, kuna sii jeeda halkii layga soo kaxeeyey. Aamusnaan ayaan ku saarnahay gaariga. Waxaan isu diyaariyey wax walba oo ay noqoto inaan la kulmo, laakiin maxaa la ii kaxaystay? Xaggee la ii wadaa? Maxaan la soo kulmay? Kuma ayaan noqon doonaa aniga? Waa maxay qisadan? Xaggee nagu simi doontaa? Lama filaanku waa maxay? La soco qaybta saddexaad ee qisada maalmihii tegay.